Gudoomiyaha Guddiga Doorashooyinka Soomaaliland, Cabdirashiid Riyaraac, ayaa ka hadlay doorashooyinka ku soo socda Soomaaliland ee wakiiladii deegaanka. Uu tilmaamay inay ku tartamayaan ku dhowaad 1000 musharrax, waxaana sheegay in 600 musharrax ay ku hadhi doonaan sifo sharciya. Waxaanu xubnaha ka socda ururada bulshada ee kormeeri doora doorashada wakiiladii deegaanka u soo jeediyay inay si cadaalad u eegaan nidaamka u socota doorashadu. Maanta waxaa ogtihiin, haddii Alla ka dhigo, waxaynu gelaynaa doorasho isku sidkan 1000 qof ka qayb galayso, 1000 musharrax, 600 oo kamidii dhacayso, 600 sharci bay ku dhacayaan, because ma hayno kuraas 1000 qof qaad. Kuraastaynu hayna waa intirsan, intaasaa lagu soo xulayaa soo baxaysa, 600 dhacayaa, sharci bay ku dhacayaan, nidaam iyo system bay ku dhacayaan. At the same time, 600 oo qoys ama reer ama qabiil bay isu rogeen. Haddii qofku dhacayo, qofku dhacayo waxa ma ahaateen, laakiin waxaa xaqiiqdiina hor iman doonta 600 oo reer oo dhacay oo qof waliba ku jiro. Mid waalan baa ku jira, mid waxba garanayn baa ku jira, mid caruur baa ku jira, mid aan waxba laga dhaadhicin baa ku jira. Yacni ila qof baa markii hore tartamayo keligii iyo magaciisa iyo aynu hayne. Laakiin dee 500 oo kun ama 400 oo kun ama 100 kun ba dhe oo qof dee maynu hayne rikoodkooda, dabeecooda iyo waxaynu kula mucaamilana maynu garan. Cidda la mucaamili karta ee la joogta ee la nool ee meel kula jirta waa ururada bulshada. Because qof waxaan is leeyahay, meel kasta oo dee dadku joogaan, dee qayb baa ka tiino waa ku dhex jirtaan. Sidee haddaba dadka u qancin karaysaa ama wax uga dhaadhicin karaysaa? Waxaa wax uga dhaadhicin karaysaa maan isleeyahay, u qancin karaysaa in aad idinkuna cadaalad ugu shaqaysaan oo cadaalad wixii aad qabanaysaanba ku qabataan, wixii aad qoraysaanna cadaalad ku qortaan. Waxa loo qabanayaana inay cadaalad tahay ka hubisaan, cidna aydaan dee uga gaban. Haddii aragtaan la gacan bidixaynayo, haddaa aragtaan in cadaalad darro socoto, dee inaa ka hortimaadaan oo tirahaan halaga daayo. Ila wakiil baa ka tihiin kunkaa inaa ka howlgashaan. Sidaa uga howlgelaysaanna waxa weeyaan in dee dareenkooda iyo dalkooda iyo wanaagooda iyo taageerayaashiisa iyo qudbadihiisa iyo meel uu ka hadlayo iyo warkuu sii daynayo dee inaa la socotaan, amaba dee la talisaan u waanisaan waa dadkiini way dhex joogaan. Haddaa aragtaanka wadada qaldan maraya wax qaribaya, dee inaa ka qabataan xildhibaanaha. Iminka waxay yidhahaan haddii xusbi aniga xusbi qaadan waayo meel heblo doorashoba ka dhicmaysa qoryaan la tegay, haddaba waa nin soo socday oo doonaya inuu baarlama noqdo ayaa wuxuu ku sii ajabaya haddaa xusbi waayo meeshaaba ciidan baan geysanayaa doorashoba ka dhicmayso. Haddii doorashadu xumaato, haddii ay maaragtay nabadgelyadeeda iyo wixeeda nidaamkeedu cadaalad iyo wanaag noqon waayo, dacad cadaantaba jiri mayso. Marka waxaynu baahnay qof waliba inuu fikiro oo ka fikiro gurigiisa iyo nabadgelyada iyo gaadhigu raacayo iyo hudheelku wax ka cunayo iyo meeshuu tegaya inay sidii ahaato nabad ahaan. Ismaan Axmed Ismaan, Sab TV, Hargeysa.